بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. داود يالكونا سلواء وراك دنبالك وراك قدبال وراك انا اتكود داوان دون تانا وحاكم ينقونا يو ورر اسمي دامينكو بلوضي ولغو قادي قرغ الجنرال كاتريسان ملتيريغ الصومالي وكويا لما قلد مقدشو محاكا جريا انحلق اسقوبتا وكوسوغنا قدوم يكو حقانك قولها غلق سريع برلمانك الصومالي تقال كي مقالدا لا سعانو دو وجي كلاي شي بلاها الساخ وابابل اسقوية غي يسيدو كلاه كلمان بديد او ولاد اسكو بدلي هالكان ايان ادن كوغيسو قدبن دونا حوغيه وقدن بيي قدومي الشيخ هذا المدوبة حسن شيخ محمود يريز الوزارة حمزة عبد بره وكلن دق دقا اسكوغو يميد محاكس وبحي اسفهم درادة صدح ذا الناع ميدكود ووضوه ايان هالكان ادن كوغيسو قدبن دونا قصار حوغنا وحو كان الشيخ دقال كوغو عصلاء قصار ذا بنا امان تكد عاي دولات كا ديغان كقايب قبل كميدوغا برتمان الصومالية inta daawadteen waa qodobada wararkeena daawada ku soo dhawaa wararkaas oo dhameystiran fulgaraa share garab page kala wadaag saaxiibada oo ku maasantahay daawashada ila socodka wararkeena annagu ku bilownay guriga ku yaala magaalada Muqdisho isla markaana uu degan yahay general garabey oo ah taliyaha saadka ee militaryga Soomaaliya ayaa lagu qaaday warar ku bilowday ismiidamin isla markaana loo adeegsaday laba gaare oo laga soo buuxiyay walxa qarxa sida ay xaqiijinayaan ila wareediyo kala duwan inkastoo wararka qaar kood ay tilmaamayaan in qaraxyada qaar koodu ahaa mid koodu ahaa ismiidamin oo fuliyay qof walxaha qaraxa isku soo xiray generalka gurigiisa ayaa sida kaga fogeyn ismiidta waa garoonka Koynis engineering resource ee magaalada Muqdisho halkaas oo weerarku ka dhacay iyada oo waliba rasaas culus ay ka bilaabatay gudaha guriga waxaana la maqlayay dhawaaq rasaasta ay ridayaan ciidanka ilaalada waxaana sidoo kale wararkaasi la xaqiijiyay in uu ahaa mid si toos ah loogu qaaday guriga generaalku deganaa ciidamada ammaanka ayaa waxa ay bilaabeen rasaas culus iyadoo wararka qaarkood ay tilmaamayaan in shaki badan uu ka dhashay wararkaasi qaabka loo fuliyay iyo sidoo kale guriga generaalkan oo dhowr jeer qaraxyo lagu weeraray waxaana sidoo kale xusid mudan in guriga uu degan yahay generaalku sidoo kale uu ka agdhow yahay guriga uu degan yahay senator Cali Shacbaan oo ah gudoomiye ku xigeenka koobaad ee golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya dhawaaq rasaasta ayaana ahaa umidda saacado badan la maqlayay isla markaana ay iswadaarsanayeen dhinacyada militariga Soomaaliya ayaa waxay dagaal adag kula jiraan kooxda Al-Shabaab waxaana taliyahan uu hoggaanka u hayay arrinta saadka iyo abaabulkeeda taasoo la aaminsanyahay inay ka dhalatay in wararkaasi lagu qaado si loo curyaamiyo guud ahaanba xoogaga dhinaca saadka waxay arrintani ku soo aaday xilli saacadihii ugu dambeeyay ee magaalada Muqdisho iyo sidoo kale guud ahaan dalkaba laga dareemay cabsi weyn oo ku aadan in gaadiid wata taargada ciidanka waa taargada dowladda isla markaana u diwaan gashan wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Soomaaliya loo gacan galiyay shabaab saacadihii ugu dambeeyayna xogo sirdoon ayaa xaqiijiyay in laba gaari oo nooca raaxada isla markaana mid ka mid ah uu yahay gawaarida naxbadu karin uu gacan galay shabaab iyadoo weliba saraakiil ka tirsan hay'adda nabadsugidda Soomaaliya ay fududeeyeen gudbintiisa kaasoo la aaminsan yahay in loo adeegsanayay qaraxyada ka dhacay qaybo kala duwan oo ka tirsan dalka isla markaana la doonayo in meelo muhiima lagu weeraro maadaama uu yahay gaadiid aan naxbadu karin oo jiiri kara difaacyada iskana celin kara oo iska difaaci kara rasaasta qoryaha fudud madaxweyne xasan sheekh maxamuud ra'iisul wasaare xamse cabdi bar iyo sidoo kale gudoomiye sheekh aadan madobe ayaa kulan ay isku yimaadeen waxay diirada ku saareen buuqa xoogan ee ka dhashay qorshaha muddo kororsiga ee ay wadaan hay'adaha dawladda federaalka Soomaaliya gudoomiyaha golaha shacabka Soomaaliya ayaa waxa uu gacanta ku hayaa mooshinka ay soo gudbiyeen in ka badan 70 xildhibaan oo ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya waxaa sidoo kale gacanta ku haya mooshinka laga keenay dagaalka magaalada Lascaanood ee gobolka Sool waxaa xogaha ay tilmaamayaan in gudoomiyaha golaha shacabka ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kulamo gaar ah ay yeesheen ay markii hore isku fahmi waayeen xaaladda muddo kororsiga iyadoo ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu ka soo horjeestay kuna tilmaamay midan la aqbali karin balse arrinta sida gaarka loo lafaguray ayaa ah xaaladda gobolka Sool iyadoo ra'iisul wasaaraha iyo xukuumadiisana laga dalbaday in ay si degdeg ah u bilaabaan qorshaha ku aadan sidii loo gaari lahaa midnimada buuxda ee dadka Soomaaliyeed ee gobolka Sool loo colaadiyay loona laayay iyadoo weliba wararku ay xaqiijinayaan in xukuumaddu ay ballan qaaday inay qaadayso tallaabooyin degdeg ah
way ku taageerayso dadka Soomaaliyeed ee u dagaalamaya midnimada Soomaaliyeed isla markaana ay weerarka ku soo qaadeen ciidamada Soomaaliland ee kamar qaata Muuse Biixi Cabdi waxa la isla afgartay in la xoojiyo gurmadka iyo gargaarka banaantinimada ay u baahan yihiin dadkaas ee la soo daabula dhaawacyada qaybahooda kala duwan iyo sidoo kale in hooy iyo cuntada loo raadiyo dadka ku barakacay colaadaasi oo ka badan 200 oo kun oo qoys xilligaana ku rafaadsan meelo kala duwan oo ka tirsan gobolka Sool sidoo kale waxa wararku tilmaamayaan in mas'uuliyiintu ay u ballameen kulan gaar ah oo looga arinsado arinta la xiriirta mudokororsiga loo sameynayo hay'adaha dawladda taas oo laba midkood noqon doonta in ra'iisul wasaaraha laga tashado isla markaana ay baarlamaanku qaataan go'aankooda iyo in arinta wada tashi qaran lagu dhameeyo isla markaana loo yeero sidoo kale siyaasiyiinta saluugga qaba ee uu ka mid yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo abaabulkiisa laga dareemay Muqdisho dagaalkii ka dhacay magaalada Lascaanood ee gobolka Sool ayaa sababay khasaare baaxad leh iyadoo ay sii soo tarayaan wararka la xiriira khasaaraha guud ee ka dhashay dagaalkaasi xoogihii ugu dambeeyay aanu helayno ayaana waxay tilmaamayaan in cudurka ka tirsan ciidamada Soomaaliland oo warar ku qaaday magaalada isla markaana ka weeraray 4 jiho ay la kulmeen khasaare xoogan oo ay ka mid yihiin in ay dhinteen saraakiishi hoggaanada madaafiicda saadka iyo sidoo kale howlgalinta kuwaas oo ku dhintay dagaalka ka dhacay magaalada Lascaanood ee gobolka Sool waxaa sidoo kale jira fariimaha ay dirayaan odayaasha dhaqanka ee beesha Saakhwaas oo ku aadan in qoliyaha ka dagaalamaya magaalada Lascaanood ay isdhiibaan oo ay qaadsaan nabadda qoriga afkiisa lagu doonayo karayaasha iyo sidoo kale hubka culus ee hubiyaha iyo BM-ka ayaa ah kuwa kaliya waxaana la aaminsanayahay in sidoo kale madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu amar ku bixiyay in muddo 2 maalin gudahooda lagu soo afjaro colaadda Lascaanood oo maanta ka bilaabanaysa iyadoo weliba gelinka dambe ee galabta iyo sidoo kale caawa walwal badan ay dareemayaan dadka kuna aadan in weerar gaadmaa lagu qaado magaalada sidoo kale waxaa wararku tilmaamayaan in ciidanka Soomaaliland ay iskaga baxeen saldhigii ay ku lahaayeen deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool halkaas oo afreysin weyn iyadoo dib u garasho dagaalna ay sameeyaan ugu dambeyntiina khasaare xoogan ayaa la soo wariyay in uu ka dhashay dagaal culus oo ciidamada daraawishta galmudug ciidanka deegaanka iyo militariga Soomaaliya ku dhex maray qayb ka tirsan koonfurta gobolka Midig ciidankan ku sii jeeda aagga bari ee gobolka Galgaduud isla markaana doonayeen ay ka tilaabaan deegaanada koonfurta gobolka Midig ayaa dagaal culus waxa ay ku galeen duleedka deegaanka Qaycad ee isla koonfurta gobolkaasi iyadoo wararka la helay ay tilmaamayaan in ay weerar culus ku qaadeen saldhigan shabaabku ay ku lahaayeen duleedka deegaanka Qaycad ee gobolka Midig xogaha la helay ayaa tilmaamayaan khasaarada dhimashada iyo dhaawac ee labada dhinac ay tahay mid ka duwan dagaaladii maalmihii la soo dhaafay ka dhacay deegaanadaasi militariga Soomaaliya iyo ciidanka daraawishta galmudug ayaana xaqiijiyay in khasaare xoogan ay gaarsiiyeen kooxda shabaab ee fariisinka ku lahaa dowladka Qaycad kuwaas oo qorsheynayay in weerarro rogaal celis ay dib ugu qaadaan deegaanada iyo tuulooyinka dhowaan laga qabsaday ee ka tirsan koonfurta gobolkaasi balse ciidanka dowladda iyo kuwa deegaanka oo helay xogta iyo sababulkaas ayaa weerar ku qaaday goobta ay ku sugnayeen waxayna sheegeen in ay guud ahaanba meesha ka saareen kooxii abaabulka waday iyagoo guula ka sheegtay dagaalka sidoo kalena xaqiijiyay in sanad ciidan ay kagala hareen ururka ayaa waxa wajahay go'doon xoogan oo dhinaca saadka iyo sanadda ah waxaana taasi ay dhiirigelinaysaa ciidanka militariga Soomaaliya iyo kuwa daraawishta galmudug oo ku dhiiranaya inay sii wadaan dagaalka ka hor inta aynan qaladaan ka imaanin dadka deegaanka taas oo ku aadan qatarta ay wajahayaan ee cuntada iyo sidoo kale biyaha oo meelaha qaarkood la waayay ama raashinka oo go'doon kaga jira deegaanada bariga gobolka Galgaduud iyo koonfurta gobolka Midig intaba madaxweyne Axmed Cabdi Kaare oo qorqor ayaa saraakiisha ciidanka ku amray in ay si degdeg ah isugu furo deegaanada koonfurta gobolka Midig laga soo bilaabo Wiisil iyo sidoo kale degmada Xaradheero ay ku sugan yihiin militariga Soomaaliya si loogu sii dhaqaaqo deegaanada bari ee gacanta galmudug ka maqan isla markaana ka tirsan gobolka Galgaduud kooxdu waxay dhinaca kale sheegtay inay khasaare gaarsiisay militariga Soomaaliya waxaana sheegtay in ciidankeedu ay iska caabin sameeyeen isla markaana
ay la hareen meedadka iyo dhaawacyada askar ka tirsan ciidamada deegaanka iyo kuwa dawladda inkastoo wararkaasi ay yihiin kuwa ay beeninayaan talasyada ciidamada isgarabsanaya ee ka yimid koonfurta gobolka mudug gudahana daawadeenta waxaa ku dhan warkii oo kaaga imaanay dhabaalka wararka fulo gray oo sheer garabayska la wadaag saaxiibada oo ku maasantahay daawashada iyo la socodka wararkeenna nabadgelyo.